Soomaaliya oo ku jirta marxaladda dib u soo kabashada nidaamka dawladnimada iyo soo celinta maqaamkeedii masraxyada caalamka iyo miisaska lagu go'aamiyo masiirka ummadaha dunida, waxa ay halgan adag ugu jirtaa xoojinta siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku luntay ismaandhaafka dadkeeda. Horumarka nidaamka dawladnimo ee ku dhisan isla xisaabtanka, wax ka qabashada baahiyaha bulshada, kobcinta dhaqaalaha, dhismaha ciidamada qaranka, horumarinta cadaaladda, iyo sarreynta isirka Soomaalinimo ee ka hana qaaday gudaha dalka, waxaa dheer tallaabooyinka muuqda ee loo qaaday jihada hagaajinta hannaankeeda diblomaasiyadeed ee guunka ah. Meerta hoggaamineedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid a waqtiyada horumarka muuqda laga sameeyey xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna. Waa Noofeembar 2019. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kormeeray dhismaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Kenya, dhaayihiisana ku soo arkay burburka iyo dayaca ka muuqday muraayadda laga eego nooca dawladnimo ee ka jirta dalkeenna, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in degdeg loo dhammaystiro dhismaha iyo dayactirka xarunta safaaradda. Safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduunku leenahay inay tan noqon karto. Laakiin hadday meesha waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo. Idinkana aad iska bilowdaan, maxaa yeelay waa gurigaagii waay. Wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay. Waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda 9 bilood in la yidhaahdo Soomaali waa soo noolaatay, oo qofkii safaaraddooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah Nairobi kuma taallo. Waa meelaha la iska fiiriyo waay, meelaha lagaa fiirinayo dowladnimadaada iyo maxaan ku raahdaa sharafkaaga, meesha meelaha la iska fiiriyo waay. Sanad kadib isla Noofeembar, safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay ku howlgashay xarunteedii diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa dib u soo kabashada dalkeenna kadib markii dayactir lagu sameeyey. Muddo badan ayaan waxaan wadamada aanaan ku lahayn safaarado badan, marka waxay ahayd inaanan jirin maqnaasha, waa ka maqneyn adduunka weye macnaheedu. Haddana markaan xataa bilownay waxaa lagu bilaabay maaragtay ama qolol yar ama siguri yar, waxaas lagu bilaabay, quursi bay ahayd marka. Laakiin maanta waxaan taaganahay safaaraddii ugu weyneyd safaaradaha Kenya intaan ka ahayn midda Maraykanka, inaan hadda dhex taagannaho ay leedahay Soomaaliya, ay tahay wax Soomaali ay leedahay. Milicsateen muuqaalka qurxuuna ee ay maanta leedahay dhismaha xarunta laga ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed lagana hago danaha dalkeenna ee ku wajahan dowladda aynu dariska nahay ee Kenya, balse isweydiiyo waa meel ma halkani? Maxay uga duwan tahay safaaradaha aan ku leenahay dunida inteeda kale? Maxayse tahay sheekada u baahan in jiilasha dambe ogaadaan ee ku duugan halkan? Dhulka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Kenya, oo ah hanti maguurta ah oo uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, waxaa la iibiyey sanadii 1973. Waqtigaas dowladdii Soomaaliyeed ayaa ka bixisay adduun lacageed oo gaaraya 550,000 oo shilinka Kenya ah si loogu adeego danaha diblomaasiyadeed ee dalkeenna. 22 sano oo xaruntan bulshada Soomaaliyeed ka haqabtiraysay baahidii loo dhisay kadib, waxa ay gacanta Soomaalida ka baxday sanadii 1994, xilligaas oo hab aan sharci ahayn dhismaha safaaradda looga iibiyey nin ganacsade Kenyan ah, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Hindiya. Markii dagaalkii sokeeye waddan ka dhacay 1991, safiir Soomaaliya wakiil ugu ahaa waddan Kenya ayaa si qalad ah u iibiyey dhulkaas 1994-95. Wuxuu ka iibiyey nin Hindi ah laakiin Kenyan laysiisa heysta, ayuu ka iibiyey. Markuu iibiyey, dabcan safaaradda waxaa la joogay diblomaasi kale Kheyr Laasiyo, waxa u horeeyey qasulkii ama nin ku xigay ambasador Muuse Xir Sifaahiye, hadda wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Waagii dambena safiir wuxuu nooga ahaa Jabuuti, isaga iyo nin kaloo hadda nool, Allah xafido, Maxamed Cumar Gaangal yiraahdo, iyo diblomaasiyiin kale
ayaa diiday inay ka baxaan safaaradda. Dadaal iyo halgandheer oo ay galeen diblomaasiyiintii safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo ay cuntami weysay in hortooda lagu xaraashto hantidii ka dhaxaysay ayaa 7 December 2010 guul ku soo eebiyay halgankoodii muddada soo jiitamayay. Waqtigaas, maxkamadda sare ee dowladda Kenya ayaa go'aamisay in gacanta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed lagu soo celiyo dhulka iyo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Qareenkii ama qaaligii markuu go'aanka gaaray qolkan fadhinay, waxaa la qaatay guux dadka Soomaaliyeed ayaa aad u farxay oo meesha ka qaaday, heeska calanka Soomaaliya ka qaaday, anagana waan jiroconay farxad awgeed. Dabcan ninkii oo dhulka sii qaadka u iibsaday wuu naxay, meeshana wuu ka cararay. Markaasoo baxnay dowladda nimid, maadaama go'aanka nolo gaaray, waqadii go'aankan aan haysanay, waxaan go'aan gaaray inaan tagno gurigii laftigiisa oo aan sugin maalin kale. Soomaalida meesha joogtay iyo kuwa kaloo dibad oo ka maqlay inaan guuleysanana, kulligeen waxaan isugu tagnay gurigii safaaradda. Anagii meeshaan nimid, isla maalintaasba calankaana waa wadanay. Meeshii birtii oo sagaashameeyadii calanka ka surnaa meesha ku yaalla oo calanka ay ka dejiyeen, iyadoo roob da'ayo ayaa calanka meesha ka tagnay. Iyadoo la tixgelinayo go'aamada maxkamadda, lagana baaqsanayo dulsaar lacageed oo culaysin kara tunka dhaqaaleheenna, dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu celisay ganacsadihii Kenyaanka ahaa lacagtii sida aan sharciga ahayn horey loogu iibiyey safaaradda. Horta lacagta markii loo xukumay ninkaas muddo 10 sano ka badan baahay, muddaas jiidayna wuxuu dhowr goor baan saragnay. Lacagtu lacag badan waaye. Lacagtii waxay socotaba oo la sii jiido markay noqotay de gurigiina lagu shaqayn waaye oo looga faa'iidaysanayo si la rabay, ninkiina hari waaye oo dulmigii iyo tuuganimadii iyo waxhore uu soo shaqaystay oo rabeenu sii wado, ayaa waxaa laa mahadiya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo uu go'aansay lacagta in la bixiyo. Waxyaalahii uu sheeganayo oo lahaa maxkamadaha iyo waxaas iga baxeen oo horaa laga qaatay in loo celiyo, saaska isku xirma marka madaxweynaha ugu mahadnaqaya go'aankaas uu qaatay inuu lacagta ku bixiyo si loo badbaadiyo hantida qaranku leeyahay oo loogu shaqeeyo shacabkuna looga faa'iiday. Dib u dhiska iyo daahfurka 30 sano kadib safaaraddii Soomaaliya ee Kenya, hirgelinta taariikhda markii ugu horreysay safaarad dalkeenna ku yeesho dalweynaha Maraykanka, ka mid noqoshada saaxiibo iyo xulufooyin cusub oo dheef wadaag ah, iyo soo celinta Soomaaliya oo madax bannaan gaaridda go'aanadeeda siyaasadeed ee masiiriga ah, waa guulo diblomaasiyadeed oo bidhaaminaya heerka soo noqoshada awooddii siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna. Dowladdan hadda intay joogtay waa la socotaa meelo badan oo hore weligaa safaaradu u lahayn, Maraykanka oo kale weligaa safaarad kuma lahayn. Tan Kenyada waa aragtaa madaxweyne lacagta uu bixiyey, maanta waa lagu shaqaynaya, dhul aan leenahay calankan ka taagan. Marka arrimaha dibaddu waa wejigii turjumaysay waxa gudaha ka socda.